afayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya jeneraal Cabdullaahi Cali Canood oo faahfaahinka bixiyay dagaalada Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda ku dhexmaray gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalka dhacay deegaanada Garas Magan iyo Ceel Hareeri Al-Shabaab looga dilay in ka badan 100 dagaalame afayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahinka bixiyay qarax uu sheegay in ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku fashiliyeen deegaanka masaajid Cali Guduud أربعة waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran oo ka dhacay deegaanka xawaale Hussein iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xogga ka hubaysan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay cadawgina laga qabtay dagaalkaas waxa ku xigay dagaal shalay khamiistii bilaabay barqadii biraamay sagaalka aroornimo meesha la yiraahdo Ceel Hareeri Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilometer u jira aadan yabaal وحنا كتير سنية هاي دجمدة محاس ديجان كمقر كوري هل كاس أيضا آت أبدا أو أي كوروريان أو قتل الجلان إن أي آدم يبغى الكود دفاعان يمشي أسوق كان ور دجال كي شالي تسجال كي بلا مي وح هول جل كاس كقيب جلاي حاجة كعذان كشعب كصومالي هذا هو بيسن يعيد مدة دنب laba cutub oo ka tirsan ciidamada danab iyo ciidankaas ayaa galay duqeyn xoog badan oo ay ka dhacday dagaalkaas muddo dheer buu socday wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markii ahayd 5 barkii uu istaagay dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arin la yaab leh furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday مر البعدد بدن بعد كده مني لكن بقول وضع صعدت ما يلاقيها لما ميدت كذا وامدي كذا دوي دقين عركة يا وارد لك هاستي ساعة لك يا سقط در مضي عدو قاس إلى هوا تبيي أن إذا ما دي يا شعب كسامالي أن نقول يكو يكو يي ما أنت كو جراريا أن حليته مركي أهيد سددي في النمو حق أيضا كأي كهلان iyo xogaga kacdoonka shacabku ciidda xog ay ka helaan aadan yabaal oo dadka deegaanka ay helaan si kastaba ha ku helaana waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay aadan yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri waxa ciidan loo galiyay meesha la yiraahdo Garas Magan oo 12 km u jira aadan yabaal oo ka tirsan degmada aadan yabaal Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku helaan 8:20 habeenimada waa lagu kala faraxasho waa la jabiyey waxoodii fariinka ahaana dib waxay ugu carareen aadan yabaal bay ku yaaceen ku carareen aan guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran muhiimaddu waxa weeyaan cadawga waxaa lagu ogaadaa goormaad guuleysatay oo cadaw ka adkaatay markaa disho ama aad qabato hadduu dhaacmo kaa fakado bari waa ku weerari karaa howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayay dhimasho hal mar ah oo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koobaad weeye aan wararka aan anagu ini sheegayno laabla kac iyo guul jacayl iyo midna maaha waa xogag rasmi ah aan ka helno saraakiisha dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan inaan waa sax markaas aan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa kar uma sheegno aan saakayto waxay baabuur qarax oo Leyla Calaawi ay ku soo warareen masaajid Cali Guduud laakiin xogtiisa waa la helay waa loo diyaar garoobay laba baasuka lagu dhuftay baabuurkeena waa qarxay naftiisa halgihii la socdayna meeshaas uu ku gubtay innagana wax dhibaato aan ma soo gaarin waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga kamid ah bira faniinuhu inay gaareen oo dhaawac iska fudud laga bixbixiyay waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinay dad meel fog fog jooga gaaraan laba nin baa la ii sheegay fariinka yarka oo gaaray ayagana wax hadda dhaawac xataa fudud waa wax ka sii hooseeya dhaawac fudud aan hataa ahayn واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها